asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat marweyin iyo mudanayaal meel kastoo aada joogtiin ooaad nagala xidhaysiin waxaad kusoo dhawaatiin war waxy naga soo gaadhay dalka iyo dunida qodobada ugu door karoon ee warka caawa aada daawaneysiina waxaa kamida kiisaska caabuqa covid sagaalytoban ayaa aada u kordhay jamhuuriyada jibuuti maxkamadda sare ee dalka abrezi ayaa meesha ka saartay ganaaxii musuq maasiqa ee lula de silva qodobada aan soo hormarinay iyo qodobo kale ayaa qeybkaa warkan caweysnimo akhyaarta kala duwan ee sida tooska noola xidhisay meel kastaoo cawaad ka joogtiin dalka degmada iyo caalamka waxaad kusoo dhawaatiin warkiio dhan warkii dalka bismillaahi raxmaaniiraxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa maanta dhambaal hambaliyo ah ka helay madaxweynaha dalka turkiga raseb dayib erdogan madaxweyne erdogan ayaa waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku hambaliyeeyey guusha uu kasoo hooyay doorashadii madaxtinimo ee dalka ka qabsoontay maalintii jimcihii ee bisho ay ku beegnay sagaalkii bishan afriil labada kun iyo kow iyo labaatanka erdogan ayaa waxa uu xaqiijiyey madaxweynaha jamhuuriyadda inuu yahay shaqsi si weyn siyaasadiisa bulshada reer jabuuti ay ugu dhiiratay waxaana uu xusay inuu ku hanween yahay in cilaaqaadka turkiga iyo jabuuti uu noqdo mid sii xoogaysta kaasi oo isaguo dan weyn ugu fadhiya buu yidhi gobolkan geeska afrika arrimaha ku aadan dhinaca nabada iyo deganaashaha ayuu kusoo gunaanuday dhambaalkiisa madaxweynaha dalka turkiga raseb dayib erdogan oo madaxweynaha jamhuuriyadda dhambaalkaasi hambaliyada soo gaarsiiyey haddaba maalmihii aan soo dhaafnay sidaad la socoteen waxaa kusoo qulqulaya weli golaha raadyaha iyo telefisanka jabuuti iyo madaxtooyada dalka dhambaalada ka imanaya madaxda qaaradda afrika ee kuwa caalamka madaxweynaha dalka masar cabdulfataax al casiisi ayaa isaguna kamid ahaa madaxdii noo soo soo gudbiyey dhambaalada ee hambalyada waxaa sidoo kale kamid ahaa dhambaaladii u dambeeya na soo gaadhay dhambaal ka yimid ee dowlada bahrayn oo uusoo gudbiyay boqorka dalka bahrayn salmaan binu xamed al khaliifa waxaa sidoo kale kamid ah madaxweynaha dalka azerbaijan iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan oo ayaku kasoo jeeday sida baarlamaanka jaamacada carabta guddoomiyaheega iyo mas-uuliyiin kale oo madaxweynaha dhammaantoodba ku hambaliyenaya ee xilka dib loogu doortay una rajeynayaa caafimaad qab iyo barhaare tan iyo bishii saddexaad ee aan kasoo gudubnay kiisaska caabuqa covid sagaaliyo toban ayaa xawli u kacay sida ay sheegtay wasaarada caafimaadku sida ay xaqiijisay wasaarada caafimaadka ee dalku maalin waliba waxaa dalka laga diiwaan geliyaa inka badan boqoliyo konton ilaa iyo labo boqoloo kiisaska caabuqa covid sagaal iyo toban walow maalmihii u dambeeyey xaaladu ay hoos u soo dhaadhacaysay dhinac kale dadka u dhimanaya caabuqa ayaa la dareemay in koror ekac laga dareemay muddo hal biloodna in ka badan labaiyo soddon qof ay ku dhinteen sida ay xaqiijisay wasaarada caafimaadka ee dalku jamhuuriyadda jabuuti ayaa u muuqata inay dhex mujaaxayso ee mawjada labaad ee caabuqa covid sagaal iyo toban xiliganoo lagu jiro bisha barakeysan ee ramadaan oo dadka reer jabuutina ay ka faaideysanayaan munaasibadahaasi salaadaha jamaacadda haddaba waxaa lagu soo waramayaa sidoo kale waxaa arintan imaneysaa idhaade iyadoo sidoo kale dalka e si weyn looga dhaqaajiyay taglaal guud oo bulshadu ay ka faa-iidaysanayso yar iyo weynba oo la rabo in laga baaqsado caabuqa covid saaaliyo toban fadliga bisha barakeysan eb be hanaga badbaadiyo caabuqa covid sagaaliyo toban iyo dhibaatadiisa hadii aan kusii soconno isla wararka kale ee dalka uun eekusaabwararka kale ee dalka gobolka dekhile ku yaala koonfurta dalkana waxaa laga dhaqaajiyay geedi caafimaadeed oo isagoo ku aadan geedi socd caafimaadeed oo dhinaca qalleenka ee idhaha waxaa geedigani hormood ka amba soo hidiisay wasaaradda caafimaadka ee dalka waana mid la rabo in bulshada loogu dhaweeyo adeegyada ee rasmiga ah ee ku aadan ee dhinaca idhaha waxaa ka faa'iidaysay dad badan oo ku dhaqan gobolkaasi iyo magaalooyinka nawaaxigaga waxaana lagu soo waramayaa in ay dadku si ballaaran uga faaideyseen iyadao oo dhakhaatiirtaasi ay u sameeyeen eeqaliino iyo sidoo kale maraamar ee ku aadan dhinaca idhaha iyada oo caadkii idhaha ka saarnaa dad badanna halkaasi lagaga jeecay wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa iyadu ee geedi socodadan ka dhigtay mid joogto ah iyada oo geedi socodada kala duwan ay yihiin kuwo mararka qaar u baxaya si guud ahaaneed oo culunta kala duwan caafimaadka ah marmarna waa kuwo si takhasus ah qeyb qeyb wasaaradda caafimaadku ay bulshada gaadsiinayso guuto ka mida ciidamada ilaalada xeebaha oo waardinayay biyaha dalka ayaa gacanta ku dhigay doona ay saarnaayeen kalluumaysato reer yaman ah oo si qarsoodi ah uga kalluumaysanayay biyaha dalka gaar ahaan waqooyiga dalka dootan ayaa waxaa saarnaa lix qof oo kalluumaysato reer yaman ah kuwaasi oo badda dalka ka hilaabtay boqolaal kiilo oo kalluun ah nimankan ayaa waxaa sidoo kale lagu helay nidaam sharciga kalluumaysiga ee dalka hareer marsan oo ay ku kalluumaysanayeen xbiyada oo ciidamada ilaalada xeebahu hadh iyo hameenba u taagan yihiin in ay ilaaliyaan biyaha dalka iyo hantida kheyraadka eebo ku manaystay badda aadka wanaagsan ee jamhuuriyadda jabuuti hadaba ciidanka ilaalada xeebaha ee howlgalka gacanta ku dhigay ayaa nimankaasi iyo waxyaabihii lagu qabtayba u gudbinaya xafiiska dacwad baadhista ee ciidanka ilaalada xeebaha ee jamhuuriyada jibuuti tasi allaha unaxariistee waxaana soo gaadhay ee geerida ku timiday weris maxamuud raage marxuumadu waxaa kudhimatay maalintii arbacadii ee dalka marxuumadu wifkawaxaay dhalatay sanadkii kaqosideed iyo sodonkii waxayna ku dhalatay jabuuti waxay ahayd hooyo si weyn looga yaqaano dalka waxaana kamid ahayd hooyooyinkii u soo halgamay qarannimada jabuuti marxuumadu waxay ahayd ganacsato ka shaqaysan jirtay suuqa weyn ee balas maxamuud xarbi haddaba marxuumadan kadib geerida naxalindale ku timiday waxaa tacsi tiiraayeen hal ka gudbinaya xogay dowlaha qaabilsan ballaadinta maamulka maxamd ee maxamedu maxamed aramis iyo sidoo kale qaar kamida dadka ku dhaqan gobolkaasi etajura haddaba waxaa marxuumada eebo uga baryanaa inuu ka waraabiyo jannadii farduuso qoyskii iyo elkii ay ka baxdeyna ebow ka siiyo samir iyo iimaan inna lilaahi wa inaa ileyhi raajicuun wararka caalamka qodobka ugu muhiimsan maxkamada sare ee dalka brasil ayaa si rasmi ah meesha uga saartay ee dacwadii iyo kiis dacwadeedkii ku aadanaa ee lula de silva madaxweynihii hore ee dalkaasi oo isagu ku aadanayd amba la xidhiidsanayd arinta ku saabsan waxisdoomarin iyo musuq maasaq haddaba maxkamadda go-aan kasoo baxay maalintii ee khamiistii ayaa waxaa si rasmi ah maxkamadu ay ku dhawaaqday in arrintaasi ay tahay wax kama jiraan maxkamadan maxkamaddii ka horeysay ee iyadu ku xakuntay lula de silva arinta si waxaisdoomarinta ayaa lagu sheegay ina ahayd maxkamad aan waaye aragnimo iyo khibrad awn lahayn arrimaha ku saabsan xakameynta madaxweynaha haddaba waxaa lagu soo waramayaa in lula da silva uu sidaasi isagu kaga ee baxay amba ay kaga dhamaatay dacwadii iyadu ay ku socotay lula de silva ayaa ahaa ninkii aadka uga cadcadaa doorashadii madaxtinimo ee labadii kun iyo siddeedii ka dhaceysay dalkaasi xilligaasi oo isaga joolka loo tahaabay qodobkaasi ayaa u dambeeyey warwaxi naga soo gaadhay hameenkan caawa dalka iyo dunida inta aan ku kulmayno waxaan dhamaantiin igu dhaafaynaa ramadaan kariim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu